Tani waa halaag iyo dhibaato loo bareeray waana musawirka dhabta ah idin muuqda. Waana dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho dacallada iska lulay gaadiid xawaare sare lagu wado. Waxayna qayb ka yihiin xarakaadkii dabaaldegga lagu muujinayo xuska sanad guurada 13aad ee 18ka May. Xamaasadda iyo xarakaadka u gaarka xuska 18ka May ayaa ilowsiiyay. Mas'uuliyadii ay ku maamuli lahaayeen dareenkooda muwaadinimo oo sanadkii hal mar soo mara. Waxaa sidoo kale xumada sii kordhinaya siina xoojinaya heesaha muwaadinimada ee maalintan gaarka looga dhigay. oo sameecadaha gaadiidka cod dheer ee ka baxayo haddii ag joogto laftaada ayaa ba qiroonaya inta lagu guda jiro xuska 18ka May qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa la kulma dhibaato ka soo gaadha shilalka gaadiidka iyadoo oo sababteeda ay leedahay gaadiidka oo badidooda ay wadaan darawalo dhalinyaro ah oo xawaare sare ku wada iyadoo ay dacalada ka lushaan dhalinyaro huwan calanka astaanta waa qaranka Soomaaliland iyagoona ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin Soomaaliland gool Haddaba, mas'uuliyadda cidii lahayd oo loo aaneynayo inay ka gaabisay iyo wacyigelinta bulshada oo aad u hooseysa ayaa qayb weyn ka ah in dhalinyaradani ay dhibtan ku dhacaan. taa beddelkeedana si naftooda iyo hantidoodaba ay ilaashadaan kana fogaadaan ficillada ka dhasha mas'uuliyad darrada. Xamse Xayid, CBA TV, Hargeysa.